ماريا كوحيجينكا عصوبة وكالادة بيها بربرا ياساكا سور رسمي حيلكا ولوريغي يدو لوقبتي مناسبات لغو سور دويني ماريا كوحيجينكا وكالادة بيها ودوان وزيركا وحرمانتا بيها سومالي لان وحيلكا سو مقعابي مناسبات دانو كان عادي حارونتا وكالادة بيها يا وحاكا قيب غالي مسوليين كاكا لسعودي هيا دهلا ماها دولادة مزولينتا قوبال كيا دقمدا اي وليبا شغالها يا مامورك وكالادة بيها بربرا هالكا سينا وحاو غورين هدالا كسو تشديي حبنا كاميدا مدح وحيديدا وكالادة بيها بربرا oo ku hadlay afka shaqaalaha soo dhaweeyay maareeyaha ku xigeenka wakaaladaasi waxaan soo dhaweeynaa maareeyaha ku xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha Berbera hadaan la shaqaalaha weynaa wakaaladda biyaha waxaan ugu soo dhaweeynaa qalbi furan waxaan kula shaqaynaynaa sidii maareeyaha ku xigeenka hore aan la shaqayn jirnay iyo si ka wanaagsan baan ku soo dhaweeynaynaa qalbi furan adigoo muddo badan customer u ahaa wakaaladda biyaha ayuu nasiibku ku siiyay inaad ka mid noqoto madaxda wakaalad qaar ka mid ah isuduwayaasha hay'adaha laamaha dawladda oo iyaguna hadalka isu soo maray gaar ahaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa iyaguna hadallo dardaaran u soo jeediyay maareeyaha ku xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera Mukhtar oo maareeyaha ku xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ah runtii waxa weeye wakaaladda biyaha ee Berbera waxay ka mid tahay hay'ad institutionska dawladda ee ka dhisan gobolka Saaxil hay'adaha ugu ballaaran runtii waa hay'ad dhisan shaqaalaheeda maamulkeeda maareeyaha ka horeeyeen runtii intii aan gobolka joogay muddo 6 bilood ah waxaan ku bartay dulqaad dadnimo iyo maamul wanaag marka runtii waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqoto tiimka quruxda badan ee khadar uu madaxda u yahay shaqada fiican u hayo inaad adiguna garabkeeda insha Allah aad noqon doonto ayaan rajaynayaa qofku markuu baahan yahay ee uu bilaa amal yahay iyo markuu isku filan yahay maal ahaanna way kala duwan yihiin adeega uu qabanayo bulshada marka runtii qofkii ugu mudnaa ee ugu munaasibsanaa ayuu wasiirku inoo soo xulay caaqil maxamuud xamaas oo isaguna ka mid ah golaha dhaqanka ee gobolka saaxil oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhaweyna u soo jeediyey maareeyaha ku xigeenka cusub isagoo sii sabuutiyey maareeyaha ku xigeenkii hore ee xilkaasi ka degay xil wareejitan ama soo dhaweyntan aanu ku soo dhaweynayno maareeyaha ku xigeenka wakaaladda biyaha Berbera ee cusub oo ah nin maxay hayday run ahaantii reer Berbera Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxaaga wax lagugu dar Mukhtar Daahir Maxamuud weyi waa waxaaga wax lagugu dar horta weyi sababtoo ah waa ganacsade weyn oo magaalada Berbera Soomaal gashaday xildhibaan Axmed Cabdillaahi Weyd oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo duceeyo mas-uul kasta oo xil loo soo magacaabo yaraantaydii inisaab jooga ahaa markii dambe ganacsada noqday bulshada reer Berbera ku soo biiray war inaad aad u qiimo badan insha Allah ka tegeyna inaan ka tegeyna isagoo kale sidoo kale ayuu ahaa labadaba adeerayaan u ahay laba inan oo labadaba aan aad u aaminsanayay ahaayeen weliba xildhibaan aan gaar aan u ahay labadaba labadana waa sidaa insha Allah uga biqmaayo biyaha horumarintooda iyo ka shaqayntooda waa naad iyo aad halkar u ah halkan waxaan maanta nimu waa soo dhaweyn iyo duco aad iyo aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa khadar haddaan xaggiisa u yaro baylo khadar waa naad iyo aad muhiim u ah ninkii hore inuu wanaagsan buu ahaa wakaaladda biyaha waxay leedahay waa meel aad iyo aad u wanaagsan oo khayr qabta waayo nin khayr qabo mooy nin kaloo ma yimaado alif mabruuk baan ku leeyahay maama maareeyaha wakaaladda biyaha waa khadar siciid axmed waa maareeye da'yar waa maareeye qiimo leh waa maareeye sharaf leh waxaad nasiib u yeelatay mukhtaar oo haddii meel lagu keenay in meel fiican lagu keenay oo aad nin dhigaaya lagu keenay oo wax kula fahmaya oo bisil lagu keenay tii hore shila iska iyo xagga maalka anigu ku noqon maayo ninku markuu xil qabanayo runtii inuu yara shilis yahay baana fiican maray ku xigeenka cusub ee wakaaladda biyaha ee Berbera Mukhtar Daahir Maxamuud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku cusubay in xilkaasi loogu duceeyo isagoo sidoo kale ballan qaaday inuu si daacadnimo ah uga soo bixi doono xilkan uu qaranka u qabtay marka koobaad ilaahay baa mahadle mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mudane cali xasan maxamed oo fursadii siiyey inaan ka
إن أنا قرن كوش قيو إن إن تاس كديب وحان هاي مسؤول أو حالة المجال ده بربرة وأن كون ولا مددير قرن عينا حالة ده لكن ده قاله يو تبل شبه بربري وها مجال حيبان بي هنا يهين لفظ دبرتا أي أيهم بلشدة بربرة وحان غير حال هذا كنول أن كنول مدة كوبان وحان أوجا هاي بلشدة وحان أوجا هاي بلشدة دروفها كلا دوين يا مقالة ذا بربرة كنول وحان بلنق هذا يا إنا وشقين دونو تاع عدنمو كردسان سنان عدالة كنفوق حشو يقف تعليستي وقدام بين أنيقا ومانتا هذا الكي وانو بدنين ومان إيمان مدشن وحان مدحضا إيو بلشد رير بربرا كعوصان يا إنا يقو سود عيان ماريها وكالدة بيها بربرا خضر سعيد أحمد خضر فريكوي سودو كلا حكيها قبل كساحل نوح محمد سليبان ويقونا هالكاسي هذا الكي سودو ماري أيا لابدو دبكو ورمي وكالدة بيها يا أهمية داولة دهي بلشد مقالدة بربرا ماريها وكالدة نوحا وسيقار وقمها النقيش غال وينها وكالدة وكوت المامين يهين مشين ككلية يوضا وكالدة بيها إيه بربرا تاسي اللو باهي هاي مروال با دروفه ودا نولولاد لقور هايو مختار وحن كسود وين إن أنا جاي بحدا شغال وينها وكالة بيها بربرا وكالة بيها بربرا مختار فليتفضل بان لأن هاي شغالها وكالة بيها بربرا وعدد في فرعون وعدد أهلا شقدا وكالة بيها أيو بيها الدق مدة بع سيدي هالكل نجا ودا دواتشي وشغالة هنا هانتي إسكدو بان وشغالة شقدو ودا كعدك إن ما رأي كلمة دي ركفتنا كورنا يا oo adna lug soo yidha ama lug oran doono Soomaalidu waxa ku mahmahda xeer guura raac iyo adjir waa loo kala sheekeyay ismaan arkaan baaleen markii aan xafiiskan waxa la yiguu shaqaalaha wakaaladu biyaha way gufeeyaan ay biyaha way jaraan dadka way tabantaaj waxba kama jira shaqaalaha wakaaladda biyaha barbara waa dad aad iyo aad u qiimo badan waa dad qof kasta waa dad mas'uuliyad kasta oo halkan imaada soo dhaweeya waa qof waa shaqaale qof kasta oo markuu halkan imaado shaqadu heerarka ay marayso iyo xafiiska ay habsami socda ku hor gala kuna hareer socda kuguna daba galay insha Allah marka xafiiska timaado horta taa in maaray xigeenka leeyahay soo dhawow in waxaan halkan isna ka in uga ducaynaya kana sagooteeya saaxiibkay Abubakar Bilay Saxaaq oo runtii ahaa maaray xigeen qiimo badan oo intii aanu xafiiska wada joognay aanu habeenna maxaan ku rahdaa isugu imanin iskuna khilaafin 9 bilood baan wada joognay xafiiska sida daraadeed waxaan kula dardaarmayaa masuulka cusub ee la soo magacaabay iyo masuulkii horeba in aad gacmaha isqabsataan in aan garataan hierarchy-ga iyo salaanka iyo kala sareynta in aad si walaaltinimo leh oo calool xaadhan oo kaliya laaba aad u wada shaqeeyaan waayo berbera waa meel gaara durufeeda iyo kuleelkeeda iyo xagaageeda iyo biyaha oo aad aan nolosha oo dhan uga maarbi karin aan ugu dambeeyay waxaan u duceynayaa sida walaalkeen inaga dalbaday in loo duceeyo in Ilaahay xilka ku astro Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Television ka qaranka Soomaaliland Berbera